gacalkii reer wajiro geeraarkayga dhegayso garwaaqsada dhammaantii garwaaqsada dhammaantiin gafanihii dalkan guyaal badan sugaynay geygan u hiiliyay garyaqaan axmed weeye garyaqaan axmed weeye guurtidiiyo hoggaankiiyo garwadeenka odag iyo gabdhihiiyo barbaartiiyo guud ahaan dadweyno guud ahaan dadweyne goobaha codbixinada gidig inuu soo baxo axmed maxamed garabsada gaygani wajiya kawnti in loo gurmaanin axmed muxuumad gaaray waana guushii shacbiga gaygani wajiya kawnti in loo gurmaanin axmed muxuumad gaaray waana guushii shacbiga goolihii buunaa iyo girifta iyo gobta burdheer gafaana weeye matali karaa goolihii buunaa iyo girifta iyo gobta burdheer gafaana weeye matali karaa gurtidii butiya geesiyaadii celdhaas axmed muxuumad baa maanta guushooda jecel gurtidii butiya geesiyaadii celdhaas axmed muxuumad baa maanta guushooda jecel gaygoo dhan adeeg isaga geynayo axmed muxuumad waa gafanihii shacbiga gaygoo dhan adeeg isaga geynayo axmed muxuumad waa gafanihii shacbiga gafanaha wajer hormad gaarsiin kare baaugaha jabixi axmed muxuumad baa maanta loo gartee gacmo furaan bulsho ay ku guddoomo oo axmed muxuumad guul ogu sacabatooma gafanaha wajer hormad gaarsiin kare baaugaha jabixi axmed muxuumad baa maanta loo gartee gacmo furaan bulsho ay ku guddoomo oo axmed muxuumad guul ogu sacabatooma jiidadkiihii gu iyo biyihii gaasira axmed muxuumad baa guud ahaan soo afjaari jiidadkiihii gu iyo biyihii gaasira axmed muxuumad baa guud ahaan soo afjaari goobihii tacliinta gadaa loo ridiyo dhaalinteeni gobolku gargaar noogu fiidin goobihii tacliinta gadaa loo ridiyo dhaalinteeni wajeer buu gargaar noogu fiidin gurigii tarbaad dhaca buula iyo guud ahaan wajeer wuu inoogu guntaday gurigee nadiif habas weheyna iyo guud ahaan wajeer wuu inoogu